السلام عليكم أصحابتي كسر وضع عياره هيو واركي قد بيكمل داريه وانسوق هذا دونا شيكو كوا وين عياره يكون جيران عياري العياري ليفربولو سنتك كان قبي أهم با زير نقطي جاب جابي نقطي قلب قلب نقطي إيه ما بريتو ما ليفو لك عليك رانا ما لكست هذا ليفو بوشي وين ما هذا بريتو أنا يعي عكدين أنا ورا دتك هو صارت كوال ورسيها كور وحن يجي دونا حال دك الإيشو كحدة تشيلسي أرسنال وحن يجي دونا كريستيانو رونالدو أول شيء إن وكسو لابان ايا قارة ديروب كوحنا اقول عياريو النصر ايا مداس حقيج سرونتي اي وحان ايقيد دون اخبارات كلو كساب سكاليب سكو عيارتوغا او دوكو مردبان ولي اسكتشيرا و ايمان ايا وصول لابان ايا صاحبي على دوكونا سبسكرايب كنو سارو كو جنرل وحسوال كورو جري شيرت ايو لايك تبسو ديرغان سعبت لا عيارو جعل برنامج كنو قارا روان السلام ايا سعبت هاي عياري بان ايقيد دون رونتي لما كيليف بولوها مرادا كان عاي سيسان كان وحان اركي مالينكا برايتون ايا هدنا مركلا قرا عضي لبدا بي Brighton iyo Brentford waa tan ku sheegay wali Liverpool heer waxan maraysa ma taqana maanta in Liverpool Brighton yaa ka dhahno hada Liverpool waa duuyo Liverpool Brighton ay ku raastay Brighton waxba ka qabalaada ka war Allah suu waqti isku bedel bal fiiri waan imanka sanadkii la soo dhaafay dhowr tartan u tartamay ayaa xil ciyaareedkan wax u socdaanay baxan 0 koob marka nimankii weynaa manu Brighton ma ka cilmi karaan Liverpool maalin kasta ma Brighton oo iska Brighton ah hadii Liverpool saa u galeysa wala Brighton wala isla bartay مرة كوشي هذا ده زمان هذا تكون دقنت أنا جه بلوبان تاجر هايو أنا كه خطر بان تاجر هذا تقول كده وبن والله واسيران تهاي هذا يقول كده دقنت هاي سيدي واجي هرا أنا وحنا لقى ما قبل كهرا ترى والو جرا عيا ليفول واكايو 101 مركه هيد بهاشو أو نمان كليرا هذا ليفول أريد بقولي تو بلا بيبا لبريجيس لك خيب تورع عيارته وأنا جا إن ما هسمع عنك أي هنا أو أديش كده إيمانه يانوتي لكن مري عيارته دماني سي يا ban remote-kii la xareey li markaas warkii ayaan diyaarsaday runtii YouTube ku soo tuuray waxa ka soo tagay ciyaaraha ka ya dibi warkii ga sii dhigayaan markaas aan Liverpool geeyay waxaan ogaan ma taqana in balaay soo socoto oo Liverpool markaan walwal aan arkay waa aad dhalada waxaan riba Liverpool fiiri nimankaas caawo meel loo wada baan istiraani anigu Brighton waxay ka mid tahay dadka aan anigu aaminsanahay ka mid tahay kooxaha weyn inay qabanayaan dhab inay leeyin aan aaminsanahay kooxdan waxaan arkaa dhamaadkii ciyaarta nin liiraado mitoma waniga ka hadlaynay maalood arsa markay qaadatay ninkii tosad markay qaadatay wixii laad noqona allah nagu ficnaan lahayd beeriden inaan mitoma qaadano waxa ku dhacay yabaal baa ku dhacay arsenal yaani waa iyagoo kan qaatay wixii laadeen wallahi kaasa nagu si macaay yiraadeen runtii mitoma nin caadi ma waa nin dadka wareerinayo gambis nafta ugu qaada yar ugu nin lixili kar ma aha ninka yar ina yarna waa ogtaa wiligiiba ceeb ma keenay runtii ina yartu dad ceeb keena ma aha wallaacbin ninka 2 milyan ku fadhiya ayaa difaaci kooxda Liverpool wareystay intu saa ugu soo qaadmin oo saa ugu soo qaatay ma hartaa ki Gomez ugu dhamta qana Gomez waxa arkaysa in la leeyahay wariye xagga u jeeso dib u jeeso leey oo Gomez ka jeesana ka war markaas ki noonisa saa u jeesnaa isaga taagaya ay ku kala saa u fiirinayaan markaas Alisson ka isna noo xil ciiras muku wareysay Alisson xataa ma tiray ka war lug lugta ka war goolkaas gool shaqul wa shaqul shaqul dhaafay weeyaan shaqul xaraarna uu ku yahay kooxda laga dhirtay waa wax wax kala buu harunti alla goolkaas muxuu shaqul ahaa da cadi walaal i aamin wiil kan mitoma warkiisa galab warkii hor markaan soo diyaarinay ayaan ka yaabsanaa warbixin asagu ku saabsan arkay markaas waxaan rimay taqaan maxamed oo warbixintan hadda nahma lahan liverpool ka tigirta warkeedo oo warka winga soo dari doonta hadda warka ka daahaya warbixinadan milan iyo waxyaabo badan soo qad ku duwaysay waba ka tirtaa arimaha liverpool ka tigirtaay warbixintan waxay macaan doonta wiilka marka liverpool galabta iska hor imaadaan oo liverpool ku shaqaleeyo ay macaan doontahay warbixinta meeligu warbixinta aan soo qabsaday geesaan dhigtay oo warka night ka kuma jirin warka dib dambe aan ka fiirin doono ayaan ku dar waxaan riyay sheeko wa sheeko bay la macleen la sugto daacadii madaxan ka dareemay liverpool wiilkan wax ku sameyn doono cunug ma aha laacib waa farta ka xiran weeyaan meeqa loo fadhiyo qana 2 milyan waa 2 milyan loo ku fadhiis 2 milyan dadka wareerina ka kuwi 100 ku fadhiin wax ma hayaan ariga baroon wax kaas ya xay balaag ma haytare ya xay 2 milyan la asas u jool falana aasaas dadka jacayl qalbiisa u qaatay aasaas u shuqulayna ah hata difaac la maradiya kuwi 100 ku fadhiya hata hal difaac mari karaan hal xabu mari karaan hal ma mari karaan kone lugta jig ku siina oo ku soo da warkiis antonio laha ko kalena waa soo aanu jijiida broniga grelish laha wax ay hal qof ma dili karaan hal qof mu gambi karaan mitoma alliri sheekadan ku socdan ku wadaya aw mitoma haa salaam ilaa ku fadhiya waxa soo sameenaya marka warbixintan dib u dhigtay maxayd ma taqaana walaal waxay ahayd inaan soo ogaaday mitoma inuu ka soo baxay jaamacadda driblingka ee gambiska waliba mitoma kan wuxuu ku soo qaatay shahaadada degree oo gambisa la soo qaatay ii aamin walaal daacadii ninkan
warbixintiisa markaan dib u dhigana waxaan arkay markaan arkay sheekada waxaan hadda iska sheegin warbixintan ku sugan ninka Liverpool ku shaqayn doonaa markuu Liverpool ku shaqulayo tan ugu dar dadka hayaabaanay wiilka saw Liverpool ka yaabsan doonee dadkii ugu dhahay arxunkiin dhayarka laaci oo khatarsan ay go dhahay tan ugu dambeeyay istri weena dhacday wiilkii uu uga yaabsan galabta Liverpool difaacdiisa ku darday ayuu saayri halka ugu shubay goolka waa ninka Brian Gamiska laga yaabnaa haddana ku darso degree Gamiska la wataa jaamacad algu soo bartay Gamiska dadka saan isa insaan la yeelay macna degree la wataa walaalin shahaado wataan ku keen aniga shahaada lagu wataa Gamiska ilmaan boqolal ku fadhi wax ma tarayo lugu gargaracay iyo mid lugu jijiiday ma shahaade wataan oo Gamiska wataan degree oo shahaada la wataa wallahi daacadii baan ka hadlaya ninkan Japan jaamacad Gamiska lagu soo bartay hal yaani ma taqaanasan ku gudumay ku qaatay marka nin degree Gamiska ku wato muxuu ka qaban karaa Gomis dan waa wareegtay wariya Gomis alri nin wiiri la markay tus Gomis maskii way waajistay umba kee ma taqaanoon isla meel u dhah taagtaagay iska fiirinaya meel ku fiican ayaa mala xagaan goolka ma dhali karo kan ma yacyac ma dhigi karo ish xataa ma dhigi karo muxuu ka qaban karaa ninkii goolaha ku jiray washina lagu sii abow waxaan ka hadlaynaa nin degree wata degree oo Gambiska ku soo bartay baan ka hadlaynaa runtii marka dhimanka Liverpool ninkaas gool ku shubay waana Liverpool la reebay FA Cup-ka waliba ninkaan afar gool buu dhaliyay Liverpool aan raaday afar gool buu dhaliyay Brighton waxaanu caawiyay gool lixdii ciyaar la soo dhaafay marka ninku nin caadi ma aha runtii yaa waliba Brighton way u soo dhigatay kooxda Liverpool iminku ciyaar suuxiga ay Liverpool garaacayaan waana markii ugu horeysay history Liverpool laba gool dar isku xigtay kasoo gaarisay kooxda Brighton macallinkan inaba caadi ma aha kii Bowter ah jilsi lagii uu ku wareersan ninka bedelkiisa lagaan Robert De Zerbi imaamadiisa lama haysan karo ilaa hadda Jordan Klopp inta ka hor imaanay ninkan wax gool dar ma soo gaarin runtii daacaddii Liverpool way calxumaysay walle yaa waxaan la calxumaaday taqaan nimankii dhan foom hayaan masaakiin noqdeen dadkii dhaq galgal jiray daacaddii dhan saanak akhno e karo iyaga dhan waa tabar beeleen orod ugu daalay dadka waa dad daalay dad waraawo ku riday isfiilid ku riday dagaalkii ka batay oo orodka ka batay waa daala dhaceen bas waa mir ma hayaan waa mirka waa laga cishe karaa hadda waa kan nimankii Brighton aan yeeshishka nimankii Brighton laga celin kari ka war Brighton oo Brighton wax kama qaba karaan haddii nimankaas uu Brighton ma ka cilaa maalinkii anagaan dhal u soo fariisnay ish ka dhayna macquul maahan saddex ciyaarood xil ciyaareedkan Brighton Liverpool ay ka hortimaadeen Brighton waa unbeaten kuri ku wareexay ciyaareedkan saddex baa la galay waa Tito Sad oo hadriga dhalay runtii ka arsan imi ku aaday kadib ciyaarta xigtay saddex iyo ebra lagu garaac Liverpool horyaalka iminkuna waxa weeyaan waxay ku dhamaatay laba gool iyo gool labadii ciyaar ugu dambeeyay waxay ka dhacday garoonka kooxda Brighton waliba 15 gudood ayaa Liverpool laba jeer la garaacay marka Liverpool waa yaa waxa maqli jiray waa ka dhamaatay dhac dhaka dhac ku dheel waa ka dhamaatay Liverpool waxa weeyaan waa 0-0 weeyaan waa 0 weeyaan runtii cidda loo qoro weeyaan nimanku xumad ma hayaan yaa Arsenalkan dadka wareersan dadka wareersan sanadkan yaa marka waata FA Cup-ku waa laga soo reebay League Cup-kina waa laga soo reebay horyaalkiina Cali Waraabey ku joogan dhurwaaga cun raba sagaalad way maqlayaan habeenkii ciida dhurwaagu way maqlayaan Champions League-ina Real Madrid bay la ciyaarayaan oo Champions-ka koobku qaaday ah marka Liverpool oo xagay la soo dhaafay afar league koob u tartamaysay yaa xil ciyaareedkan saas wuxuu halkay hal Champions League ba u soo haray runtii isaguna Madrid bay la ciyaareysa bal fiir waqtigiisu isu bedelay waqtiga nimanka sanadku la leeyahay afar league koob ayaan doonayn dhahay sanadkan waxa weeyaan 0 koob inay bixi karaan waa la arkaya iyadoo Liverpool xaaladdu halkaas marayso ayaa tababari Liverpool waxa uu yirma taqaana wax ciyaartoy suuqa kama doonayno labadaba in soo aadan nin Liverpool suuq yunu ku dhafrin buuri macna oo ku aadan Liverpool ciyaarto idin soo wada haysta idin wala runtii yaa wuxuu ninkan leeyahay suuq ma jiro wax dhacaya ma jirto wax ka dhacay suuq ma jirto gabi ahaanba ciyaartoygan haysano ayaa inoo ciyaar inta kale xil ciyaareedka yaa marka runtii waan tiimkii ugu fiican yahay wariinka ogowna xil ciyaareedkan kooxda Liverpool waxaa already laga badiyay 9 ciyaarood tartamadoo dhan markay ciyaareen 31 kulan ayaa 9 jeer la garaacay bal fiiri maxay lacag la soo dhaafay Liverpool oo xil ciyaareedkan dhan markay 63 kulan ciyaareen yaa waxaa laga badiyay kaliya 4 jeer iminkuna xil ciyaareedkan 9 jeer ay sii mareen gool dar ah marka sanadkan imanku waa ka taalay yaa ciyaamadoodu waa dhacday maran uma cishna ya marka waa kaayo Liverpool waxaad arkaya ninka waxa dhanka dambay waa ninka Real Sudomani Liverpool laantii bay u dhibaatoonaysaa xataa ninkii Salah ah laantii wax qabsan lahayn ninka saaxiibkiis kadib waa wareersan yahay maxaa Salah wareer baa iska saarno World Cup ki maana ka reebay hada koobkii Afrika isaga ka qaaday marka ninkii maani ahaa meeshan waa laga tagay marka xaaladu halka bay maraysaa tababaraha kooxda kubadda cagta Brighton wuxuu maanta arkay in kooxdiisa xataa kayseeda la'aan ay koox walba iska celi karaan wuxuu wali ka hadlay arinta ku aadan in kayseedo Chelsea Arsenal isku haystaan wali labada habeen soo aadan ninka uu ku beeri karo midkood
sida la fiidiyo tobara khuus buu taagay waxaanu arkayso in ciyaartu ay fasaxi karaan waxa weeri waan jecelan lahayn buuri Moses inuu inta ka dhamaad xil ciyaareedkan la joogay inaga laakiin anagu waxaan diyaar u diyaar baan u nahay runtii inaan la anti socono dagaalano ciyaarno ya waan ixtiraamayaa rugaanka isagu gaaro laakiin wuxuu weeri anagu ma ahi ninka ka xodda masuulka ah miyuu leeyahay markaan arki doono waxa dhacay maalmaha soo aaday marka khuus buu taagay tobara ninkaas in la fasaxi doono ayuu arkayso waxana ka yaabinaya anagu hadda saas degree ka wata gambiska ee dadka wareerin Liverpool maanta gool guush ka dhaliyay Mitoma iyo ninkan hadda la kaysaydo ee 70 milyan lagu doonayo isku darkooda waxa ku fariyaan lacag dhan 70 milyan ka warne ya wax ka yar 70 milyan baladu ku fariyaan ka war marka wax weeyaan ilmahan jaabajaabada lagu soo qaato ah waxa ku soo baxayaan shaqo weyn ku soo baxayaan oo intaana waa inta marka Liverpool imankay ah waxa ku jiraan aan ooye albaabkii xiraa ya mid kale ajusti baan arkay wardadkii foom ma haya meelan waxaan arkay galatay shan lagu dhufanay baan arkay shan shadiidkay horeyal marwa iska daa ku soo dhumaatay waraa 14 sano u dagaalab Cabad Leedi malahan nin Shamis dhan oo Serie A soo qaadayo xalki saas yahay yahu shan lagu dhuftay maalinka ninka shan lagu dhuftay waxa kaaga daran aw ajusti ina laba gol waxa ku garaacday ya kooxdi Berlusconi ee Monza ayaa ku garaacday runtii laba ibra lagu garaacay taas oo ugu dhigan ajusta iyadoo ma la wada dhibca laga jaray maadaama lagu arkay musuqmaasuq ka dhaxay kama weynaatay ajuste ayaa imi ku xayay Juventus joogta booska 13aad ee Serie A marka nimankan sanadkan wariyaha meelaha gadaalaha u laabanina yaa waa ka mid kale wararka ugu weyn ee ciyaaraha ayaa waxaa ka mid ah Cristiano Ronaldo waxa la sheegay inuu ku soo laaban doono qaarada Yurub ka hor intaan ciyaaruhu ka fariisan mid waxa xaqiiqsa kooxda Al Nassr gaar ahaan macallinkeeda Rudi Garcia hadaan isleedihin odaga dish carbeedku ku dhamaana isleedihin no oo imaanaya odagu Yurub inuu ka shaqeysto uu doonaya ka shaqleeyo doonaya odaga runtii yaa hadaan isleedihin Ronaldo waa galbaday oo kuwa soo socda Ronaldo maran dheer uu imaanaya macalinka kooxda ayaa naqray wuxuu ninkan anaga agteen ku marmaysan rabo adigu dareemayaa ninkan inuu socod ku jiray uu dareemaa Ronaldo uu soo laabanayaa uu yiri waa ka marka ku marmaysan halkan buurwaayisa warba maxay markaa hor lahayn halkan ku marmaysan yahay ma jirtuuri Ronaldo inuu ciyaaro ka fariisay Yurub inuu imaado rabaa uu yiri oo uu waalo ayuu doonayaa buu leeyahay ninkan marka Rudi Garcia ayaa mid ah xaqiiqii runtii kaasoo maan la weydiin runtii ku eedeeyay Cristiano Ronaldo in isaga dartii looga baday tiimkiisa maxay yelay hadii goolku noo dhalay haa wuxuu naga khasaarinay ciyaartu waan barbareelnaa buuri marka isna maalidu Ronaldo cabaari wuxuu yiri isaga ciyaarta naga fikiyay oo naga dilay marka wax weeyaan Cristiano Ronaldo wali wuxuu sugayaa goolkiisa uu wariyuu ka dhaliyo horyaalka Saudi Arabia hadii ciyaartii soo aadan wuxuu ciyaarayaa Jimca soo aadan buu la ciyaarayaa kooxda Al Fateh buu la ciyaar runtii wali Ronaldo wuxuu doonayaa kulkaas inuu shabaq u gaaro furto uu doonayaa runtii asaga isku darka kooxii la isku daray Hilal iyo Nasr uu ku ficnaa waa tiim Messi oo laba uu ku dhaliyay runtii laakiin Al Nasr kaliya dad wax muuqa ba karo macnaheedu Al Nasr jaabe miya ayuu wax taas ma ash muuhan bal maleenaya hadduu wadaa ciyaartay loo keenayna walaahay runtii marka halka kooxdiisa hore ka soo tagay Man United oo xataa inuu la sheegay saaxiibadiisii uu la soo joogi jiray Casemiro kale iyo Bruno kale iyo Maguire kale Varane ayuu rabaa inuu Saudiiga keeno oo hal ciyaar ku sharfo oo uu macsalamiyo doonay maadaama ordu ka soo baxay Manchester inuu saaxiibadiisa markii qaaday waa la sheegay runtii minuud markii inuu waxa la ciyaari doonaa kooxda Nottingham Forest kala wakaabka isbuuc dhaxaha kan ayaynu la ciyaarayaan halka Europe League ay la ciyaari doonto kooxda Barcelona bisha soo aadan runtii labada lug ay ciyaarayaan marka Ronaldo waxa la sheegay inuu Europe ku soo laabanayo oo Carab uusan ku gabagabeyn doonin waayihiisa marka odagu waa soo socdaa laakiin si Ronaldo uu kooxa Europe u soo jiito Europe ugu soo laabto waxay ku xiran tahay levelka uu ku ciyaaro xil ciyaareedka marka waan arki doonaa haddii odagu banigiisa si sareeyo oo imaanay Yurub wuu ka shaqeysanay runtii taana waa taa marka odagu wali Yurub waxba aadan ugu xirxiran inkastoo yiri howlaha Yurub anigu waan dhameystay runtii haduu soo laabanay baa runtii odagu waxba qayb ka ah marka Cristiano Ronaldo kaliya 18 ciyaar uu ciyaaray kooxaha Nasr United kaliya wuxuu dhalay xil ciyaareedkan 3 gol bisbuu dhalay runtii ogowna goolkiisa ugu dambeeyay ee uu dhaliyay wuxuu yimaaday Sharif buu ka dhalay runtii 3 bil ka hor ayuu dhaliyay goolka ugu dambeeyay Ronaldo timidis tim ahaan ugu dhaliyay runtii marka odagu wax weeyaan waa soo laabanay baa leeyahay intaana waa inta Manchester ayaan tan xaalkoodu iska okay waa madaxooda degan xoogay yeesteen murqay dareemay ayaan tan gambarta looma dhigi karo waxa weeyaan fid weeyaan cidii 4 koon wali loo tartamaya todobaadkana koobkii Wembley ugu gudbayaan Carabao Cup-ka aw iyaga Newcastle ayaa isli kara laga yaabaa inuu Newcastle inuu soo baxdo ninka Samir ah wuxuu yiri ninka hadda lagu jecel yahay Manchester United qana wuxuu yiri aad baan ugu raaxaysanay uu kooxda Man United iyo aad baan ugu faraxsanay uu xataa inaan halkan ka mid noqdo aad baan ugu qanacsanahay uu yiri daqiiqad walba halkaana ya wali waxaan u qanacsanahay uu yiri sida aan u shaqeeyo sanad jira yaani adigu wax weeye Bruce iska bedelin wali sidii dhalinyaro kale ya ayuu maqaar ku raaxaysanaya fikni dhalaya goolka ama goolmeysiga dhalaya wala ka samire imaamadu leeyahay aba warani kooxdu waa shiday ka war sanay xilli xitaa Bruno Fernandesna waa dareenayo runtii 3 sano ka hor marka ayuu yimaaday Man United 3 sano ka hor maanta kale uu yimaaday ilaa hadda Man United wuxuu siiyay 100 gool ayuu siiyay kulug lahanshaha goola kooti 6 uu dhaliyay 4-5 gool lagu caawiyay ninkana waa nin sanay Cabdi Islaahi Sakarin waxa ku soo haray Anthony ninka Anthony ahaa ciyaartii
wuu ciyaaray ugu dambeeyay habeenka la soo dhaafay inkastoo gool uu caawiyay runtii hadana jamaahirtu waxay soo qabanayaan mar kale skillkiisa xun ee liita hadda kor wuxuu keenay skill la wareeganaayo marwaxada leedahay ya garan garmiya alle macna sana uu wareeganaa subax urteenaa sax shaqmaradii subax markaas cidii Brazil u soo yeleen maxaa wiilkeena maxaa san loo yeelaa wiilkeena garan gar iska wareeganaa maxay taawriya ma bahashi bahal iru haajir jiray taa goondhay ma laha sa inta la galiyo dhax garaaci jiray xayda wax sabnoon miya wariya ti waba taas ti lagu cayso maan hadana xal imowe cunug maxaa kalifa xal imowe nin intuu yiraado uu gambisan ku sameeyo intuu yiraado oo maadna u taana dhulku lugtu guraca lugtu lug guraca maxay taa wax maxaa kalifa cunugan adigan cunugan Ronaldinho miyasi cunugan Ronaldinho noqoto ma karno maalir mayde cunugan maxaa kalifa hadu bruno iska dhiibo qaato ku turtur maxaa marna waa wareegana san war wareegana marna maad lugtu ugu garaxfiir wuxuu raa ninka agtiisa inuu qaliifuraa ma qaliifi karo maadada la sheegay ninka dal difaacta ungooy karo yiri ninka waxa Ferdinand buu aha runtii hada wuxuu keenay banoonigan uu ka khasaari xataa wuxuu rabay inuu ninka u gambi yiro macna maadan wuxuu sameeyana waa gulgul ana san u dhaha lugtu dhulka ku dhufana gay hadana soo qaada oo leh gay dhulka ku dhufana dhulka dhulka dilaa dhulka garaac ayaa ninka haye marka jabaartu waxay leeyeen runtii wiilkan waxay u leeyahay wiilka waxay leeyihiin wiilkan xataa xirfadu isagu sameynaya xataa wuxuu og yahay inay xataa shaqeynin xirfadan uu iska badbooday weyn waxaan inay wax lagu qabsan karin inay isagu og yahay leeyahay runtii oo cunugii uu is dhibaya marka maxaa wareerina cunuga maxaa wareerina cunugan umad Brazil oo kala cabsanaan aragna runtii oo shaqeysanaya oo wuxuu da qabsanaya laakiin cunuga wuxiisa nin leeyri pressure waxa lagu saar leedahay inuu dadku gambiyo manta brunigu la kufay manta uu la duldulayo midba wuxuu mid qana war muuqaalka youtube ku sameynaya bood booday oo markaan la been boodo waya ninka kala taana wata war ninki inik williams aha ayaa markii ugu horeeyay balaay ku dhacday ninka waa ninka ka qayqeylin jiray dhii jirnay war ciyaartu ga dhaawac maayo miisii inik williams ka noqdaan inik williams ayaa hadda seegay ciyaarta horyaalka ee leedka bilbao ciyaaraysay waa markii ugu horeeyay ninkan 7 sano kadib hal ciyaar kooxdiisa xataa uu ciyaari waayay 7 sano yaani wax ku dhaw 7 sano ayuu xir u ciyaaray kooxda oo kulanka suuralka ciyaaray ma laga dhaawacmay maalinka soo joogay jirlebna marka wax ku dhaw 7 sano kadib kulanka ugu horeeyay horyaalku seegay oo ku seegay dhaawac waqtigaas ninkan wuxuu ciyaaray mataxana 212 ciyaarood ayuu si consecutive u ciyaaray xirir ah ka war walaal waxaan ka hadlayna mataxana waxaan ka hadlayna waxay tahay ninkan 6 sano ayuu ciyaarta kulankasta ciyaaray oo 212 ciyaarood xirir u ciyaaray inay kula mis ka war ninkaas maanta ilmihii ma ciyaarayn waa dhaawacanahay ka blow waaye marka ninkan markii ugu dambeeyay markan ka horeeyay oo tiimkiisa kasoo muuqo waaye horyaalka inay ka Williams waxay ahayd 7 Abriil 2016 malaaga la ciyaaray walaal waxaan ka hadlaynaa waa 2016 bishii Abriil 7 ayaa ugu dambeeyay ninkan inuu ciyaar kooxdiisa seego markaas kadibna hadduu seegay waa 6 sano EBU waa 212 ciyaar kadib wuxuu xir loo ciyaaray ayuu ninkaas seegay ar waxaanu maal iska soo gaatay waxaan ya ciyaartooga maanta jira ma arkaysid nin maanta Napoli soo ciyaaray ma arkaysid ee caafimaad kas qaba afrikaan tahay waa halawda yaantan afrikaan tahay leeyahay waa dhaawacayn waa afrikaan tii ma taqaana markay joogeen afrikaan iska joogeen ya markay dhig ka yimaado good madax ku xiran jiray oo jilbarku dhig ka yimaado good ku xiran jiray waliba ku saqriisa wata oo xataa luur gufin ay ku xiran jireen aad wax leeyahay wala shaqulayna waa dhaawacan anigu ma ciyaari karo shaqulgaalka waa ogaago was ibilba kuwaas tabar ma hayne kuweyni yaa jeyniga weynaayo xoog badnaaye ayaaba hadda saa noqday runtii marka ninka nin weyn buu ahaa runtii waa taa manager sister waxa la filayaa maadaama inuu sirtay si xaninkii Lyon kasoo qaadanayay lakin xagga dambe uu imaanaya in uu jirsi ku kalsoon tahay la wareegida Enzo Fernandez walow jirsi waxa la sheegay inay diyaar u tahay oo MVP ku wargeliyeen lacagtaad rabtaan ayaa idin siinay yiraahdeen ka war lacagtaad rabtaan sheegta waa idin siinay tir jirsi marka still Enzo Fernandez inay qaadataa la filayaa ila madaxweyne lacag farnay baa jawaalka taas waxay ka dhigan tahay haddii lacagta ay bixiyaan Arsenal kayseedo inuu qaadan karaan Newcastle ku dheedo Anthony Gordon ay la wareegan ruti waa kala soo banay ruti waan kan cajiib ah Pedro Porro waa kiiso mac salaamay kooxda Lisbon ciyaartii ugu dambeeyay guldarada kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee Porto isna wuxuu ku biiriyaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham waa ciyaartii dambeeyay ka ciyaara ninkii Dan Alves ahana waa ninkii maalintii lagu eedeeyay inuu kufsi geystay runti bariyahan xabsiila aha ayaa laga soo calaamaday inuu xabsiga dhexdiisa ku ciyaaray asagu wuxuu ku xiran yahay xabsi ku yaala Catalonia wana xabsiga labaad uu ku xiran yahay Catalonia ku yaal ruti halkaas oo dad badan oo Barcelonaista ay joogan ba halkaas oo Bruno kula ciyaaray ba leeyahay ninka dadkuna way ka wacmadeen ba leeyahay maynu lahayn kufsade maynu dhihin ba leeyahay ruti laakiin odagu xaaskiisu xaaladu ku xumeeyay ruti taasoo todobaadkan iska murug haysatay ruti oo la soo warinayay in hooyada ay geerootay ayaa hadan waxaa la ninkaaga derbi ka boodu noqday na waa loogu daray gabadhii Emiliano Martinez wali wuxuu ku dabaaldegayaa World Cup-kii
برازيليانكي كوتي اصحاب كلا يا كسو خيب غلي دبال دغني كان وانك هيرو هاي ميسي مرادو علي كان ميسي وكمود مودي كور جول هيا في عمان وخبي جيري ودان كان واو كو فيعنا هذه رنتيو ومستر سيف حتى رورال مركه لا ريبحتها وانك مواني كبد بادي باشي هذه لا محيا لها لما تقلي